عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو مشرح حكي قدم مدحوين ان ميحس بقى معارض كاي ودن ولا هاد لاي كومنان يا كومنان كمي الشعب كلا دونا كنا المقالده بور ما يسوق صبحي اولو لا حزب بقى معارض كاي ودن يا وحو كجوابي دليله هو سو جيديه دغي حزب بقى كل مي مجاهد موسى بيحي عبدي مجرح وحو بين ابور كتل ما مي دمان ايدي ما هاسي وانا كان يسوقو كهاد لي ياري ما هاسي صاحب كيري انا ترتماينو حزب بقى كل مي يا كل مي يا شلاي وحي لهدي مره وحماده يا مشينكو oo kulwaada soomaaha kulmiye uu kulwaada waxa kululay dowladuskii wadani ee isniintii la soo dhaafay saaxiibkii waxa ka muuqatay absi waxa ka muuqatay kalsooni darro waxa ka muuqatay caado waxa la yiri fiinto roobka daay ka warwarto laakiin waxa ka baqataa roobka soo socda duufaan ka soo socda iyo natiijada doorashada ayay ka baqayaan waa ka wacaynaa inaan u dirayo marka hore musharaxa kulmiye iyo kulmiye naftigooda nabi maxamed markuu daayif tagay suu gaarsiiyay dacwada way shiideen marka waxa lagu yiri habaar si loo rogo reer daayif nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waan u ducaynayaa متى دعائي نبيك فتو من دعائنا ركبي اللهم اغفر لهم فإنهم لا يعلمون وهكذا من دعائي كل مية بين أبوك كل مية أنت بين أبوك أيها الضغة سجل ما يستبعت أبوك وكذا ورغرتين bishii 2019 sanadkii hore baraanu Nairobi tagnay waxay sameeyeen sheeko iyo sawirro ay isku gabkabeen waxay la hadleen wargeysi wargeysyada ka mid ah Nairobi ka soo baxa waxay ku qoreen sheeko oo ah inaan la kulanay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya joornaalka aniga ayaa la hadlay wargeysi jooga wuxuu ii sheegay in Hargeysa lagala soo hadlay qofkii la hadlay wuu ii sheegay lacagta soo direen wuu ii sheegay joornaal kuma tii dib ugu geeriyo waxa waraysaa shaqada TV ga kalsan sheekay ka sii daayeen ay leeyihiin waxa la kulmay farmaajo bariga madaxweyne ma ahayn TV gi uu beeniyay warkii sheekadii uma hadana dub u sameeyeen oo kabkaba saaxiib bay muuse kaad ugu yaqaana kaad sheliya waa kaadkii uu xaqay 1994 kii xamar yeyna waxba ku meereysan nigu walba taariikhdiisa waa la yaqaanaa bal hadda waan xasuusiya muuse eleyo kooban saaxiibkay muuse waxaan leeyahay miyaadii lowdin inaan madaxweynaha hadda ku dhisay ee koota kugu xiga inaad musharax noqoto ee koota kugu xiga inaad guddoomiye noqoto inaad jidgooye u gashay ood la beegsatay dib miyaadii lowday in lagu haysto oo aad ku sultan tahay dilka halgabayaal badan oo SNM miyaadii lowday 1994 inaad ducadii iska diiday oo dagaal sokeeyay riday miyaadii lowday in ka badan 2000 oo inan oo xabaalihii dagaalka ku dhintay inay ku aasayeen buramiyadii lowday miyaadii lowday inaad madaxweynaha ciyaal xafiiska u dhashay oo ugu hanjabtay gidaarka rasaasta ku taala madaxweynihii ka horeeyay ku riday Cabdiraxmaan Axmed Cali waxaan ku darayaa intaas tubuc ka mid a gabayadii gaariyay oo odhanaya hadaangu oo kuu kordhaa gabo mooye ku tareen garaadiya waaya arag ilay maxamed haatid geed waa leey saaxiibkay muuse mujaahidiintaad xabaasha ka soo toosisay iyo madaxweyne maxamed haati ibraahin ciyaal waxay ka doorbidayaan inay aakhira iska joogaan inay maqlaan muuse biixiba madaxweyne musharax uga ah Soomaaliland wa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta Star TV.